waka watani watankisimo waseni bariye farha lawo dare waka watani watankisimo waseni bariye farha lawo dare iyadoo maanta ay ahayd maalintii ugu dambeysay ee ololaha xisbiyada qaranka ayaa taageerayaasha isbitaal doonka xisbiga mucaaradka ee wadan iyo magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceer Gaabo waxay cududooda taageeray ila barbar taagan yihiin musharaxa jagada madaxtinimada xisbiga mucaaradka ee wadan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ku muujiyeen beerta xurriyadda ee magaalada Ceer Gaabo waxana kumanaan kamid ah taageerayaasha xisbigaasi oo ku jeeni qaaran astaanta calanka xisbiga wadan aroornimadii hore ee saaka ka soo xadireen fagaaraha beertaasi ay mas'uuliyiinta xisbigooda ee kala duwan dardaarankoodii ugu dambeeyay u sii dhageystaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Maxamed Jaama Xasan Daade iyo gudoomiyaha gudida kampeynka xisbigaasi Maxamed Maxamuud Hirdi iyo waliba sidoo kale xubno tira badan oo ka tirsan xisbiga wadani ayaa fagaaraha beerta xurriyadda kala hadlay taageerayaasha xisbigaasi shacabka Soomaaliland ha maqleen meel kasta ay joogaan hadday doonayaan nabad iyo wadaninimo iyo midnimo iyo barwaaqo wadani ha doorteen hadday doonayaan dagaal sokeeye iyo xabad iyo qax iyo meel kastoo loo kala qaxo kulmiyo ha doorteen xabad buu sitaaye waxaan kaloo idin sheegayaa 13-ka Noofambar waa maalintii guusha aynu dhalin lahayn waa maalintaynu ka run sheegi lahayn kelmaddii ahayd bedeluu kelmaddii ahayd bedeluu waa maalintaynu ka run sheegi lahayn qof walba waxa laga rabaa inuu kaarkiisa xajisto kaarku maanta oo keliya maaha maanta waxaynu ugu ilinaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi waxaa inoo ballanaa inaynu ka dhammayno kelmaddii bedeluu sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira qurbajoog siyaasiyiin madax dhaqameed xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo badan kuwaasi oo taageerayaasha ku buuriyey in ay codkooda ku hubsadaan xisbiga wadani midna wuxuu kaaga shaqaynayaa airportka alla hooyo ii qorbay tidhaahdaa beentood weeyaha dhagaysanin areer kulmiye kariim shayrici waxaan leenahay dhagaxaaga sido dhagax side dhagaxdaa soo korisa awalba dhagaxiiska sido la guur la guur baynu nidhi maantad waa inaha meesha jooga mar labaad iyo manta taxadda waa inaya bisha 13-keeda bisha 12-aad iyo adki iyo Cabdiraxmaan sanadkii ugu yaraa 2 bilood in dowladu ay noo fadhiisto gaalo oo halka laga xukumo waddanka oo dhan waa ay dadku idin maqlaan dadku idin maqasho insha allahu tacaala wuu yeelaynaa insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan guul gaadho isbeddelka ha guulaysto kala qofka shacabka soomaaliyeedna ha dhaco wasalaamu calaykum noo ballana farteenna saa ku baarubalaynayaa inaynu farteenna ku hubsano sanduuqa wadani taasay noo ballama nin la siiyey 10,000 iyo nin la siiyey 5,000 iyo nin la siiyey baabuur yuu idin duufsan reer hebello kankan war reer hebel ma nihin waxaynu nahay reer Sanaag waxaynu nahay reer Ceer Gaabo waxaan idin leeyahay jeegaantu qaran maaha giraan baynu nahay giraan soomaaliland oo dhan waa giraan giraan weeye maanta aynu dooranno cid inood aayaheenna ka talinaysa madaxweynaha caafimaadka qaba Cabdiraxmaan Cabdullaahi arrintu bedeluu maaha waa badbaadiya arrintu badbaaday u baahan tahay wadanku saleela maaha waa kaarkiisa ha farreegahaas ku midigtaa ku sii haysto ha calaamad iyo maalinta isliinta wadani haddii hadhow guro oo hareeri u hoosta ka engego oo haryara qurax habla diirtaan adaa hoogin xaggeed u hartagin soomaaliland xaggeed u hartagin hadday muuse doorato gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee wadani waraaqaha calaamadooda ha laga fiirsado qof walba uu fiirso calaamadaha waxa lagu yeelay ilaa u dhaasa dambigeeda waxa lagu yeelay
dadna lacag la siinayo oo kitaab qur-aana gacanta loo saarayo oo magaalada ka mid ah ayaa la sheegaya waxa waxaa samaynaya ilaahay miisaanka xasanaadka naarta ugu daran badaluu badaluu insha allahu laba casha ay noo hadhay 13ka noofembar aynu ku hubsanno isbedelka iyo xisbiga mucaaradka ee wadani kulmiyo waxay wadaan soo fashil maaha kulmiyo fashiluu kulmiyo fashiluu badaluu korneelka beelaysani ha dhaco mujaahiga beelaysani ha dhaco shacabku ha midoobeen rajada ha doonteen rajadu waa wadani si kastaba haatee waxaa maanta xisbiga wadani soo gabagabeeyey ololihii xisbiyada qaran awooddooda iyo taageerayaasha gobollada dalka ay ka haystaan ku muujinayeen ee soconayay 12-ka cisho xisbigii cadliga ictiraafka qaran si dowladnimo soo celin lahaa codee wadani عبد الرحمن احمد السريستار تي في مقاله عير قابو.